munaasabad kooban oo ka qabsoontay hoteel shire ee degmada Xarfo ayaa ujeedkeedu daaranaa wareejinta qalab sportis, taas oo ay shirkadda isgaarsiinta Gol Islaanteeda Xarfo ugu talagashay dhalinyarada cayaaraha ama sportiga. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee dhalinyarada gudoonka dhalinyarada. Gudoonka ururka isxilqaamayaasha ee dhaxalreeb, gudoonka cayaaraha xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Xarfo, gudoomiyaha Xarfo iyo mas'uuliyiin ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay maamulaha shirkadda isgaarsiinta Golis Islaanteeda Xarfo Cabdulqaadir Axmed, isagoo faahfaahiyay qalabka ay ku wareejinayaan dhalinyarada cayaaraha degmada Xarfo. Xafladan dhalinyarada degmada Xarfo shirkadda Golis ay ugu talagashay inay ku dhiirigeliso dhalinyarada sportiga loogu sameeyo xaflad lagu guddoonsiinayo dharkii ama qalabkii lagu ciyaari jiray kubadda ay ugu talagashay shirkadduna inay ku soo dhaweyso dhalinyarada, ayna ka mid tahay waxyaabaha ay ku celinayso shirkaddu kastamarkeeda ama macaamiisheeda. Sidoo kale munaasabadda waxaa hadallo kooban ka jeediyey gudoonka cayaaraha, gudoonka dhalinyarada, gudoonka ururka isxilqaamayaasha ee dhaxalreeb iyo Xildhibaan Saacid oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Xarfo. Runtii waxaa farxad weyn ii ah ama dhammaan sportiska degmada Xarfo oo ah inay shirkadda Golis ay garab ka siiso baahi badan oo haysay oo xagga qalabka sportiska ah. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baa u mahadsantihiin Golis. Kolay markii u horreysay ma ahan, anigu kolay intaa horey soo joogay, marar badan Golis qalab ay bixisay dhalinyarada garbistaageeda, sportiska siiba si gaar ah garbistaagiisa. Qofka hormarkaaga iyo guushaada jecel baa darajadaada doonay Golis ay manabad baa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan kaga mahadcelinaynaa. Dhalinyarta baahidaa way qabtay, laakiin ka dhalinyaro ahaan waxaan leeyahay baahida waa midii u horeysay Adoob Xuseen. Anaguna waa jecelnahay intaas, iyo waxaan ku dhahay in ka badan inaan dhalinyarada sportiga u sameyno. Waa baahiyaha ugu weyn looga baahan yahay bulshada. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan. Runtii Golis dee anigu abwaan maayo oo ku cabiri maayo marti, laakiin waan uga mahadcelinaynaa garab istaagga had iyo jeer ay u haysa bulshada Xarfo, ka bulshada Xarfo ahaana. Annaga Golis waxay nagu leedahay mudnaan gaara oo aynan nagu lahayn kambaniyada kale ama shirkadaha kale isgaarsiinta. Waxaa sharaf weyn maanta noo ah inaanu ka soo qayb galno xafladda wareejinta qalabka sporti ee shirkadda Golis Telecom ay siinayso dhalinyarada reer Xarfood. Mar labaad waxaan uga mahadcelinayaa shirkadda Golis oo mar walba ka qayb qaadata horumarka dhalinyarada qaybihiisa kala duwan deegaamada ay ka shaqeyso. Ugu dambeyn munaasabadda waxaa ka hadlay agaasime ku-xigeenka waaxda suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Golis Jaamac Xasan Barre iyo gudoomiyaha degmada Xarfo Cabdulqaadir Cumar Jaylaani, iyagoo dhiirrigeliyay dhalinyarada cayaaraha. Shirkadda Golis dhalinyarada waxay u taageertaa si buuxda, hadday yihiin kuwa sportiska baaxda cayaaraha, hadday yihiin kuwa waxbarashada, hadday yihiin kuwa isxilqaamayaasha ee bulshada u shaqeynaya ururada kala duwan. Taa codsiga aad u soo jeedisateen oo tiraahdeen qalab sportis bay degmadu rabtaa dhalinyaradeedu, maamuluhu idinka aqbalay, laydinku wareejinaya maanta, wixii kale oo adii shirkaddu aad weydiisataanna runtii wixii awooda shirkaddu ay qaban karto diyaar bay u tahay mar walba. Dhalinyaro waxaan leenahay shirkaddu waa shirkadiinni, idinkuna deegaankan idinka u dhashay wax u bartay ku nool, mustaqbalkeeda idinka la rabaa inaad u beddeshaan mid wanaagsan. Waxaa xafladeena sida inoogu sheegeen maamulka shirkadda Golis ay ku saabsan tahay wareejin xaflad qalab dhiirigelin lagu dhiirigelinayo dhalinyarada degmada Xarfo ee qalab sportis. Jazaakumullahu khayr baan leenahay, Allah idinka abaalmariyo. Shirkadda Golis waa shirkad ballaaran oo waxyaalo badan bulshada u qabata. Ugu horeyn taleefoonada saad la socotaanba deegaamadeennan ama Puntland oo dhan ama Soomaaliya oo dhanba magacay doonta waa la baxday shirkadda. Hadda taleefoonada ka gelisa waa shirkadda Golis. Axmed Cabdullaahi Baasto, Puntland TV, Xarfo.